insha allah darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa muqadima, muqadimadaasna waqafaad baanu samayn doonaa ilaa shan ah. Waqfada koowaad waxaa weeyaan alwaqfatu maca kitaabillaahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay mawdka kitaabkiisa qur-aanka ah 164 mawdic yuu ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, suwar mukhtalifa buuna ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a ilaahay markuu laa kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxziha cani annaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu اdunya ila mataacu lguruur. Waxaa kaloo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay uu yidhi kullu nafsin dhaa'iqatu lmowti wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay naf kasta mowd inay dhadhamin. Naftu waa laazim, waa hubaal mowd inay dhadhaminayso. Nafti hadday mowd dhadhamisay kadibna waxay adduunkeedii ku soo shaqaysatay baa la siinayaa. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay qofkii naari laga fogeeyo, jannana la geliyo, qofkaasaa liibaanta rasmiga dhabta ah, qofkaasaa liibaanta gacanta ku haya. Wuxuu kaloo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay qul yatawaffaakum malaku lmowti aladii wukila bikum thuma ilaa rabbikum turjacuun innaka mayitun wa innahum mayituun wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dhalika maa kunta minhu taxiid falowlaa idaa balaqati lxulquum wa antum xiina idin tanduruun wanaxana aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Iyo aayaad fara badan oo runtii la koobi karin. ilaahayna uu tilmaamay alhaakum utakaathur, waxaa idin shuquliyey taacadii ilaahay, aakharadii waxaa idinka mashquuliyey waa waxbadsi. Xataa zurtum ilaa aad ka booqataan almaqaabir. Booqashada maqaabirta la sheegayo laba nooc culimmadu way dhahaan, saad iskugu faanayseen adduunkii ilaa aad ka dhimataan ood qubuurtii laydinka aaso. Waxaa kale ku tilmaamaan saad iskugu faanayseen dadbadni iyo xoolo iyo laandheeranimo ilaa aad dhahdaan qubuurihii aan tagno dadkii inaga dhintay aynu isu soo tirsanno. Intaasi haddaan kaga gudbo waqfada aayaadka qur-aanka iyadoo xilligaygu uu iska kooban yahay, yaa haddana waxaan u gelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisi oo ah alwaqfatu maca arrasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waqfada ma aragtay axaadiid fara badan oo tilmaamaysa ma aragtay mowdka iyo xaaladdiisa. Waxaa ka mid ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii abi hurayra ee uu yidhi akhiruu badiya dikra haadimi ladaad, macaanyaalka midka dumiya, macaanyaalka midka dumiya sheegistiisa badiya, yacnii almowt buu nabigu wada calayhi salaatu wasalaam. Marka aad mowd xusuusan tahay, sheegitaankiisa aad badinayso, taasi waxay keenaysaa qofku inuu adduunye uu sii daba ordo, sii hanqaltaago, inuu ka hawagaabsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kale uu yidhi istaadantu rabbii, rabbigay baan fasax weydiistay, an astakfira lahaa, hooyaday inaan ilaahay dembi dhaaf dalab u weydiiyo. Hooyadii oo dhimatay oon islaannimo ku dhimanin, yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ilaahay ka baryay buu yidhi oon codsi waraystay hooyaday inaan istikfaar weydiiyo, falam ya'dan lii, iimuusan idminoo arrintaasi waa la ii diiday. Wasta'dantuhu waxaan kaloon weydiistay buu yidhi fii an azuura qabrahaa, bal qabrigeeda inaan booqdo oon tago. Oo faadina lii, wuu ii fasaxay fazuuru lqubuura, qubuurta ziyaarta, fa innahaa ziyaarada iyo booqashada la booqanaya qubuurta tudakiru lmowt, mowd bay idin xusuusinaysaa, mowd ayay idin xusuusinaysaa. Saa darteed baa kuntu nahaytukum can ziyaarati lqubuuri fazuuruuhaa fa innahaa tazhadu fi dunya, tuzhidu fi dunya wa tudakiru laakhira. Yacnii axaadiidta ku soo aroortay aad bay runtii u fara badan yihiin.
waqfadaana inta haddii aan kaga baxo. Waqfada saddexaad mowtka iyo shiddadiisa, mowtka iyo shiddadiisa iyo mashaqadiisa. Culimmadu markay tacriifinayeen maahu lmowt, mowt maxaa la yidhaahdaa, waxay dhaheen inqiaacun wa mufaaraqatun wa xayluulatun wantiqaalun min daarin ilaa daar. Waa gu'id gooday iyo mufaaraqo naftii jirhkii ay ka baxday iyo iyada oo u ka guurtay adduunkii una guurtay qiyaamada. Saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay addoonku inuu la rafaadayo oo la dhib mudanayo mowtka kurbadiisa iyo sakaraadka mowtka uu leeyahay, ilaa marka mafaasishiisa iyo xubnihiisa qaarkeed qaarka kale ay isu dhiibto, oo weliba xataa ay isdhahaan calayka salaam, xubin kasta xubinka kale uu yidhaahdo calayka salaam, nabad baa korkaaga ahaatay, tufaariqunii, adigu waad ifaariqaysaa, wa ufaariquka ilaa yowma alqiyaamati, inta laga gaadhayo waynu kala tegaynaa. Waxaan marka doonayaa qodobada muhiimka inaan u soo daadego, oo ay ka mid tahay kow waqfada maaragtay afraad, alisticdaadu lilmowt, in loo diyaargaroobo mowtka. Diyaargarowga mowtka loo diyaargaroobayo see loogu diyaargaroobayaa? Waxaa loogu diyaargaroobayaa meydka ee maaragtay qiyaamada. Sababka loogu diyaargaroobaya waa arrimahan maaragtay soo socda. Saa darteed qofka muslimka waxaa habboon inuu horta mowt diyaar u ahaado, fii ayi laxdatin min leylin aw nahaar, an yakuuna mustaciddan lilmowti fii ayi laxdatin min leylin aw nahaar. Ayu ilbiliq kasta inuu dhiman kara waa inuu ku talagalo, ama marka isagoo hurda ha noqoto ama isagoo soo jeeda. Isticdaadka loo diyaargaroobaya mowtkana marka camal afal ahaan loo rogo umuurtan soo socotaa loo baahan yahay qofku maaragtay inuu sameeyo: kow, al-iimaanu bikalimati tawxiid, qofka inuu rumeeyo kelimada tawxiidka, kelimatu laa ilaaha ila allah, waalcamalu bimuqtadaaha, waxa ay keensanayso kelimatu laa ilaaha ila allahuna inuu camal fal ahaan inuu sameeyo. Waa kow. Laba, almuxaafadatu cala asalawaati alkhams, salaadaha shanta ah qofku inuu ku dadaalo. Saddex, tilaawatu kitaabi illaahi wa tadaburihi waalcamala bihi, kitaabka ilaahay akhriskiisa, tadaburkiisa iyo macaanidiisa. Dadka yacni risaalada haysta waxaa weeyaan marka meesha aan soo gaadhanaa sheegi doona, idinma qorra hadda idinku. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loogu diyaargaroobayo qiraa'atu sunnati almustafaa maxamed sala allahu calayhi wasalam, nabiga sunnadiisii in la akhriyo, lana raaco waxa uu faray, lagana dheeraado waxa uu maaragtay naga reebay. Shan, mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan ee sulaxada ee khiyaarta in lala fadhiisto, fawaa'idda majaalista ay fadhiyaanna in laga faa'iidaysto, fii islaaxi diinihi wa dunyaahu. Waxaa kaloo ka mid a alxirsu, qofka inuu ku dadaalo calaa majaalisi dikri, meelaha dikriga, qur-aanka, diinta, khayrka lagu hayo dhan inuu qofku ka qayb galo. Waxaa kaloo ka mid a alihtimaam bilamri bilmacruufi waannahyi cani lmunkar wa cadamu tahaawuni fiiha, munkarka reebistiisa, maaragtay shayga macruufka ka qayb qaadashadiisa inuu qofkii ku dadaalo. Waa waxyaalaha keenaysa qofkii inuu maaragtay mustacid u yahay maaragtay aakharo. Sideed, alinfaaqu fii sabiilillaah, duruqda khayrka leh qofkii inuu wax ku bixiyo maaragtay, awjuhda khayrka ah inuu maalkiisa ilaahay siiyey qofkii inuu ku bixiyo. Haddaba si arrintaa u toosnaato, umuurta aan soo sheegnay si u toosnaato, waxaa lagama maarmaan ah kow, inuu weligiiba mowt xusuusnaado. Markuu qofku mowt xusuusan yahay, ma beri baa dhiman, ma beridi baa dhiman, macaawaa dhiman, arrimahaasoo dhan wuu samayn, arrimahaasoo dhan wuu samayni. Laba, ziyaarat alqubuur, qubuurta inuu booqdo, litadakuri waltafakuri waalictibaar. Saddex, ziyaaratu kibaari sinni fii manaasilihim, dadka da'doodu ay weyn tahay ee duqeyd ee muslimiinta inuu booqdo
oo gurigooda u tago ama dumar ha ahaadaan ama ma aragtay rag ha ahaadaan siduu cibro iyo khibrad iyo waano iyo caqli uga qaato lianna qofka shabaabka ah waxaa weeyaan laabudda an ya'uula ila almashiib laazim marka natiijada u dambaysa dhallinyaro ahow odayn baad noqoni cirra baad yeelan hadduu cimrigaagu dheeraado saa darteed dadka kaa waaweyn inaad khibrad iyo ka qaadato iyo waano iyo caqli celin waxaa kaloo laabudda ah ziyaaratu lmardaa fi lmustashfayaat dadka xanuunsan ee dhakhtarka jooga isbitaalada ku jira qofkii inuu booqdo oo ziyaarto oo bal xaaladooda u daraaseeyo haddaba arrintan haddaan samayno oo arrimahaas si fiican aan u samayno natiijadaan ka goranayna maxay tahay natiijada iyo faa'iidada aan ka helayno maxay tahay waxaa weeye kow tajdiidu tawba qofka toobadiisu cusboonaysiinaya waxaa ka dhalanaya inuu cusboonaysiiyo tawbada laba waxaa kaloo ka dhalanaya xusuulu lqanaacati fi lqalbi inuu qalbigiisa qanaaco uu ma aragtay u qaato saddex annashaatu fi lcibaadati waistimraariha cibaadadii inuu nashaad u yeesho oo si fiican cibaadadii ma aragtay uu sameeyo intaa markaan ka soo gudbo waxaan u soo gelayaa waa waqfada shanaad aadaabu mucaamalati almuxtadar ninka meydku iyo geeridu ay ku soo xaadirtay aadaabta loo baahan yahay in maaragtay uu ku dhaqmo isaga laftigiisa wuxuu dareensan yahay xaaladiisu inaysan caadi ahayn waxa inuu sameeya isaga la doonaya maxay tahay isagii meydka ku soo xaadiray inta uusan xaaladiisu khatar gaadhin waxa inuu sameeya loo baahan yahay maxay tahay kow alwasiya dardaaran waa inuu qofkii dardaarmo saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maa xaqu imri'in muslimin yabiitu leylatayni walahu shay-un yuriidu an yuusiya fiihi ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cinda ra'sii qof ma jira doonaya inuu wax dardaarmo wixii uu dardaarmayna isagoon dardaarmin habeen iyo laba ka badan agtiisa iska baryi ma jiraan nuqdada labaad ee qofka looga baahan yahay muxuu yahay an yuxsina adanna billaahi tacaalaa maca xusni alcamal inuu malaha ilaahay uu ka malaysanayo inuu wanaajiyo nuqdada koowaad qofka meydku ku soo xaadiray ama xaaladiisu ay khatarteed ku jirto inuu horta dardaarmo wixii dardaaran ahaa inuu haddii dayn lagu leeyahay hadduu isagu dayn qabo wixii inuu dardaaran u bixiyo laba inuu ilaahay malihiisa u wanaajisto saa darteed nabigu wuxuu yidhi qofkiin yuusan dhimanin ilaa isagoo ilaahay malo wanaagsan ka qaba un ha dhinto saa darteed inuu malihiisa aada u wanaajiyo saddex waxaa kale looga baahan yahay inuu kulmiyo bayna rajaa'i waalkhawf inuu jannana rajaynayo niyada gashado ciqaabtana inuu ka cabsanayo inuu ka cabsanayo saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaro ah oo xilli geeri ku jiruu booqday laakiin marka xaaladda aynan faraha ka sii bixin markuu nabigu soo galay xuuhi kayfa tajiduka seed helaysaa wiilkiiba waraysa ma xaaladaada ka waran wuxuu rasuulka ilaahayow ilaahayna rajo fiican baan ka qabaa niyadayda dembigii aan sameeyeyna waan ka cabsanhayaa dunuubtaydiina cabsi waa igaga jirtaa rajo fiicanna ilaahay baan ka qabaa wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mitli hada almawtin ilaa acطaahu lahu maa yarjuu wa aminahu mimaa yakhaaf ma jirta addoon ay ku kulmayso qalbigiisa xilligan oo kaloo geeridu uu qofku ku sugan yahay ma jirto ilaa ilaahay wuxuu siinaya waxa uu rajaynayay wuxuuna ka badbaadiyaa waxa uu ka cabsanaya waa ka badbaadiyaa saa darteed laxdada iyada waa inuu melihiisa aad iyo rajadiisa uu wanaajiyo laba taasi waa qofkii lagu soo xaadiray waxa uu samayn lahaa qofka ma aragtay qofka lagu soo xaadiray qofkii la jooga maxaa la gudboon qof baa dhimanaya geeridii calaamaadkiibaa ka muuqda qofkii goobjooga ka ee meeshaa jooga tallaabada uu qaadi maxay tahay marka waa qadiyad muhiima weeye arrintaa aada ugu fiirso qof baa dhimanaya mar hadduu dhimanayo waad la joogtaa tallaabada kugu habboonee samayn maxay tahay tallaabada koowaad
waa in muxuu samaynayaa, waa in tallaabada koowaad wuxuu samaynayaa inuu xusuusiyo bixusni dhanni billaahi, wariyaha xilli khataraad ku jirtaaye malahaad ilaahay ka malaysanayso wanaajisaa la dhihi, malaha iyo ilaahay aad ka maaragtay malaysanayso ilaa hadda soo maraynee inuu wanaajistaa la xusuusin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad muxuu samaynayaa? an yulaqinahu kalimata laa ilaaha ila allah, wuxuu talqiin. Maa macnaa talqiin? Waa marin iyo yeedhin weyn, inuu u mariyo kalimata laa ilaaha ila allah. Kalimata laa ilaaha ila allahu buu qofkii buu u laqinaya. Kow, waxaana ku tusinayaa nabigu inuu yidhi laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allahu, waxaad u laqintaan ood u marisaan markii maaragtay kuwiina dhimanaya kelimada towxiidka. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay qofka laqinaya ee kelimada towxiidka qofkan u sheegaya inuu qof maaragtay deggan oo dhimrin badan oo turitaan badan oo naxariis badan inuu noqdo ayaa maaragtay ayaa loo baahan yahay. Laba, inuusan maaragtay soo xaadirin meesha iyada ah ilaa bikhayrin, inuusan la soo xaadirin ilaa bikhayrin mooyaane. Qofka meesha imanaya khayr waxaan ahayn waa inuusan la imanin. Saa darteed oo khayr waxaana waa inaan lagu hadlin. Qofkii baad u timid waxaad xusuusin war ilaahay rajihiisa wanaajiso. Laba, nuqdada labaadaasan maxay tahay? Kelimatu laa ilaaha ila allahu baanu sheegi. Hadduu mar dhaho lagu celin maayo, lagu celcelin mahayo. Mar hadduu kaa daba dhaho ilaa uu isagu hadal kale uu ka dhaho lagu celin mahayo. Qof yacni tartiibsan oo deggan oo naxariis badan oo latiifa baa qadiyadaana samaynaya. Saddex, waa inuusan dadka yimid waxaan khayr ahayn meesha waa inaan lagu hadin. Idaa xadartumul mariida aw ilmayit faquluu khayran, khayrun dhaha. Faina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluuna, malaa'igtu waxa aad leedihiin bay aamiin dhihi. Dadka marka meeshaa yimid khayr waxaan ahayn waa inuusan ku hadal. Thaalithan, meydka la jooga qodobka koowaad ee uu samaynayo waa in qofkan uu xusuusiyadan malihiisa inuu wanaajisto. Laba, talqiinta kelimatu tawxiidka ayuu ku ag sheegayaa hadduu mar dhahana lagu celin mahayo si tartiib oo jilicsan oo tartiib in loo dhihina waad arkayseen. Saddex, dadka meesha meydka jooga waxaan khayr ahayn waa inaan lagu hadal. Saa darteed buuq badan iyo yolo lama doonayo. Waxaan khayr ahayn malaa'igtu waxaa tiraadin bay aamiin kuu dhihi. Saa darteed waxaan khayran waa inaan la dhihin. Intaa markaan ka gudubno calaamaadka qofka inuu dhiman haya lagu garta maxay tahay? Qofka inuu dhiman hayo calaamaadka lagu garanaya maxay tahay oo ka mid a tusaale ahaan? Kow, waxaa ka mid ah qofkan muxtadarka ah ee jooga inuu arka malakul mowtkii, malaggii mowtka inuu indhaha saaraba. Haddaba hadduu qof ahlu sacaado ahlu janna uu yahay, malakul mowtka wuxuu ku arkayaa suurad aad u qurux badan. Wuxuu arkayaa malaa'igtii raxmadda oo meesha fadhidu arki biida alwujuuh, iyagoo weji cadcad, waxayna wataan kafan ay jannada ka keeneen bay wataan, iyo xanuud waxyaalahan udga oy jannada ka keeneen waxayna fadhiisanhayaan inta ay ishaadi ku daashay iyo fadhiisanaya malaa'igtu, malaa'igta raxmadda iyo fadhiisanayaan. Markaasay deen waxay leeyihiin war ku bishaarayso maaragtay manziloo jannada ku sugan ku bishaarayso. Malakul mowtkii baa deenna wuxuu dhiyaa ayatuha nafsu tayiba ukhrijii ilaa maqfiratin min allahi wa ridwaanin, naftan wanaagsane udgoysay carfaysaay soo bax, waxaadna u soo baxdaa dembi dhaaf ilaahay iyo maaragtay rida ilaahay uu raalli kaa yahay. Ama hadduu qof yahay ahlu shaqaawo ahlu naara oon fiicnayn, hadduu yahay malakul mowtka wuxuu ku arkayaa suuro kaloon tii ahayn.
oo aad uga bedelan tii hore. Malaa'igta cadaabkana halkanay joogtaayo way arkayaa, iyo weliba weji madmadow, waxayna wataan kafan oy naarta ka keeneen iyo waxyaalo la marmariyo oy naarta ka keeneen. Kadib malakul mowtki baa soo fadhiisanoo wuxuu dhihi, intuu madaxiis agtisa fadhiisto, yaa u bishaarayni? Bishaarada waa tahakum weeye, ma aha bishaarada saxdeed. Ku bishaaraysa bisakhadillaah, ilaahay cadhadiisa ku bishaarayso. Wuxuuna arkayaa oo la tusayaa booskii naarta uu ka geli lahaana halkaasaa la tusi. Malakul mowtku marka wuxuu dhihi, ukhrijii ayatuha nafsu lkhabiita, naftan xun ee khaa'inadda ah ee edab daraysatay, bax buu leeyahay. Abshiri ku bishaarayso bisakhatin min allaahi wa ghadab, cadha ilaahay ku bishaarayso. Kow, weliba markaas markuu marka malakul mowtka uu arko, maxaa ku dhacaya qofkii, ama ahlu janna ha ahaado ama ha ahaadee, quwadiisoo dhan baa kala daadanaysa. Inhiyaarulquwa, quwadiisi baa kala daadanaysa. Muqaawamana inuu ma aragtay muqaawamo sameeyana ma karkiyo wax iska caabin. Istislaam lilyaqiin, yaqiintii dhabtayd buu isu dhiibayaa marka. Markaasaa waxaa xasilaya khasayaan, waxaa agtiisa xasilaya sakaraad iyo cabaraad, ilintii iyo sakaraadkii iyo wixii baa marka. Wa cadamul isticdaadi lilkalaam, inuu hadlana marka iyada ah ma kari karo. Waxaa kale oo afraad oynu ma aragtay calaamooyinka qofka inuu geeriyoonayo lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kale oo sheegaynaa calaamaad kale oo lagu garto qofka inuu mowtku ku soo xaadiray: shukuusul basar, indhaha taagmi, indhaha yaa taagmi. Waana nabiga ku yidhi, ina ruuxa idaa qubida, ruuxda markuu qaado malakul mowtka, indhihii baa raaci, indhihii sidan u taagmayaan. Waa halka mar qofku naftiisa arkaa la dhahaa. Halka mar ee naftiisa uu arkayo waa markay naftu ka baxdo. Markay naftu ka baxdo oo uu sii fiiriyay, indhihii waxay raacayaan, naftii bay raacayaan. Shukuusul basar waxaa kaloo ka mid a lagu garta calaamadaha ma aragtay, waa calaamada in u dhintay wey. Calaamadii hore waxay ahayd inuu qofkan mowtkii ku soo xaadiray, ama calaamadahan shukuusul basar kow, calaamada qofka inuu dhintay lagu garta wey. Laba, inxiraaful anfi cala alyamiin aw ashimaal, sanka oo qalloocda, ama midig u qalloocda, ama bidix u qalloocda, calaamadaha lagu garto inuu qofkan dhintay wey. Saddex, irtikhaau lfaki sufla liirtikhaai lacdaai cumuuman, dhankan hoose ee qalkaniyo oo hoos u dhaca, jirkiisoo dhan yaa maaragtay kala daadanayo, ilaan baloogii waxbaa isku hayay, wixii baa maaragtay dabcaya marka qaybtiisan hoose iyo wixii baa maaragtay daadanaya. Waxaa ka mid ah sukuunu lqalbi wa wuquufi darabaatihi, inuu qalbigii istaago oo garaac iyo dhaqdhaqaaqi uu daayana calaamadahan u dhintay lagu garta weeye. Buruudat aljismi caamatan, waxaa ka mid ah calaamada shanaad, jirkiisoo qabooba oo baraf noqda, calaamadaha iyaguna inuu dhintay lagu garta weeye. Waxaa ka mid a iltifaaqu saaqil ayman calal aysra wilcags, labada maaragtay lugood oo sidaa iskugu maaragtay dunma, saa iskugu dul saarma. Waltafati saaqu bisaaqi, siduu ilaahay ku yidhi oo kale, oo gacanta maaragtay lugta midig baa lugta bidixig maaragtay yay saa ugu dul saarantay, ama tan kale sidaas u dul saarantay. Maxaa marka ku waajibaya qofka loo baahan yahay ag jooga markuu arko qofkii inuu dhintay? Muxuu samaynayaa? Kow, iqmaadul basar, indhihii taagmaa waa inuu laabo. Talaabada koowaad uu qaadi weeyo qofka wuu dhintay, dhab indhihii horta waa inuu saa soo dhaho. Waxaa la doonayaa markii naftii ka baxdaba, intuu jirkii kulul yahay, inuu indhaha soo laabo oo horta dhab uu isku siiyo. Laba, iqfaalulfam, afkana inuu maaragtay daboolo oo isku xidho, xataa hadduu qalka inuu hoos u dhac laga yaabo, mari iyo halkaa ku xidhaya. Saddex, taliyiinu lmafaasili, xubnaha inuu jilciyo oo uu dabciyo, meel kastoo kala baxa xubinka jiqilkaoo kale inuu sidaa soo dhaho, lugaha maaragtay meel kastoo laamaysa inuu maaragtay uu dhadhaqaajo saa u laalaabo, saynan u qallafin. Saddex, wadcu thaqiilin munaasib, shay culus oo munaasab ah in laga saaro caloosha, si inuu maaragtay caloosha ay fuurto, looga maaragtay looga gaashaanto
إنه شيء علس ما أردت أساره شان تغطية الجسم حتى يشرع في تجيزه إنه الضبالة أو مرة لساره ما أردت مره إن لقد ده أو لقاريه لح الإسراع في تجهيزه إن لددتشيه نقيتانك إيو كفانك إيو آسيتانك إيسي إن ما أردتي لددتشيه صدح المبادرة بقضاء ديني دينتي لغولها إنه بحيقفك إنه كدك دهو على مدى هاسنا وعلى مدى ما أردتي كتو سنة لو بهاي هاي قفك قوبتوك إنه سمعيو إنه بلابي أفكي بوسكو قبان إياه مفاصيل شيء مالي حبنه بمارك إسكو العلين هيا وحاويان يكون شيئني أنت سمارك أي سمين يا جيد ما كم حنقول لنا تقصير الميت ميت كذا قتان كيسي ميت كذا قتان كيسي بينقول لنا ميت كذا قتان كيسة إلا وحلو بها خطوات يا أهرم عن صوص عذارتين للسماية كو وحضرت وقت قف كميت ك مرق إلا قف مسلم مويان قف مسلمة قف مسلم ما دقي كرا أولي بثقة لجوك السوية هي أو آمنة لأن هذا ميت واحد قارك تيو قفين وشيخ شيخ وواحد لما دونيو خطوة كوبات هي الله سمعنا يو كو وإن هرتا ميت على فيرين هذو دردار ماي قف هبل هاي دق هذو ده قف كي ودردار ماي بعد دقي هذي أوسان دردار منا يا دقي والد كي طالب دقي سيد أبيه يا أوجي أما ويل كيسة ها هو سي يا مرد واحد سيد دلين وهذا أوسان حب دردار من ماشاء الله يا بفرق مذهبتين وكثيرة شافعية ذكر الحيلين وحد دقي قف كمارك تي والد كيسة بعد دقي قريبة دي الله هرمارين كلا الله هرمارين يا قف كيسة ودردار ماي لا با نقطة الله هذا لسان حيت هاي إنه يهي ماشاء الله قد قيوه إنه مارة قرصان تايب إن عيادة إيا كوركم بين كده دانتا ميل بنا إلو قد قلما وقرا وميل إن عيادة إيا كوركبا مارة كده دوين تايب صدح وإن مركا لقد قيوه ماشاء الله قد قيوه مجري كرو إلا قف نينك قد قيوه باهد موين ميل لسكا سعون ولسكا قلقول لسكا دروريو ميل تيجي ميل لما وقرا قفك أمين كده قيوه عدو كلمة أوجب بهن يهي كلية أم بمشي جري كرتا ورمال أسطران حاجة هريرها يحاجة كركبة مارتها قرصون